waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulka iyaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka u soo diyaar galoobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka uu ka tali karaa ma jiro, ma isma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa. Ugaaska guud ee beelaha gada kaasina wuxuu ahaa ugaaska guud ee beelaha gada Buurse ee ka soo jeeda awdal. Waxaad moodaa nin cashar loo soo meeriyo ka soo baxayaad moodaa oo macalinkiisa hortaagan. Erey walbo ku dhawaaqa waxa waaye saasaa madax laga daba leeyahaa. Waa saxanta shaqalkiiga toosi carabka xogo yah aa la leeyahay. Yaa ka dhagaysanaya casharkaas oo u soo meeriyey? Waxaa u soo meeriyey garaadka guud ee dhulbahanta. Dhulbahanta ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu Soomaaliland kala qaybiyo. Dantiisa guud iyo hadafkuu ka leeyahayna waxay tahay inuu Sool, Sanaag iyo Cayn uu isku helo. Waayo maalin dhaweyto inkastoo maaragtay aqoonsi aan la siino taageero bas la siiyey, laakiin waxay rabaan maamul qaatuma la yiraa inay dhistaan. Dhulbahanta maanta gacanta kuma hayo Sanaag, Sool iyo Cayn. Warsangeli iyo Isaaqa la dego, waliba dhulka ugu weyn ayay degaan Isaaqo, waliba raggaa habar jeclaa. Marka haddii habar jeclo iyo fiqashani iyo duulaha gudaha Warsangeli iyo dhulbahanta ay go'aansadaan inay dhulkooda uu ka mid noqdo Kaatumi State, statekaas waa la ansixinayaa, qalinkaa la saaraa, shuruud la'aan. Waayo shuruudaha dhulkuna way soo buuxiyeen, maamul loo wada siman yahana uu ekaanayaa. Laakiin hadda intaasba ma hayaan. Waayo madaxweynaha ay doorteen Firdhiye waa dhulbahante, ku-xigeenkiisa waa dhulbahante, guddoomiyaha baarlamaanka waa dhulbahante, taliyaha ciidanka waxoo dhan dhulbahanta isku haysto. Warsangeli banaanku ka yahay, Isaaq banaanku ka yahay, dhulka ugu weynna labadaasaa degto. Marka wuxuu bilaabay inuu waco ugaasyada iyo suldaamada beelaha ka soo jeeda Soomaaliland, kuwa weliba xogoo aan raalla ka ahayn maamulka Muuse Biixi. Dowladda Muuse Biixi kuwaan raalli ka ahayn ayuu wacaya oo leeyahay erayadaas dhaha, shucuurtiina muujiya, dadkiina kiciya. Qabiil markaad tunka qaban rabtane weligaa duubabkaa laga maraa dhankooda. Ugaasyadooda haddaad gacanta ku haysato, qabiilkaas gacanta ku soo galaya. Taliska Muuse Biixi waa laga xoroobayaa, nalama maamuli karo. Waxay u leeyihiin waxa waaye horta waxay maanta ka tabanayaan Soomaaliland. Marka maamulka Soomaaliland maxaa u roon? Soomaaliland maxaa u roon? Horta Soomaaliland ninka maanta ka taliya waa nin mujaahida, Muuse Biixi. Muuse Biixi maanta waa nin ciidana, geesi waaye, dalkiisu horumar ka sameynayaa, laakiin ugu dambeyn waa nin ciidana. Nin ciidana markuu mise jeneraal ha aado mise korneyl ha aado, maalinkuu qabsado dal, markuu qabsado wuxuu u malaynayaa inay xero ciidan tahay. Wuxuu u malaynayaa maamulkaas inuu qof walba ka amar qaadan doono oo doodba ay imaan karin. Jeneraalo badan saas ku dhaqmi jiray. Korneyl Qadaafi allahu naxariisto waad ogeedeen, Siyaad Barre waad ogeedeen. Dal walbo ciidan qabsado dhibaato dhanka siyaasadeeda u imaato. Waayo ninka ciidanka qof ka amar qaata mooge, amarkiisa qof ku doodo mise dood ka dhaliyo iyo waxyaabahaas ma jecla. Waana maaragtay tababarkooda yeelayo oo maaragtay xogo inay adag muujiyaan, wax walba maaragtay inay xiso xoog leh ay ku gudbiyaan ay rabaan. Marka Muuse Biixi maanta maxaa laga rabaa? Muuse Biixi cabdi maanta waxaa laga rabaa horta qof walbo inuu maslaxayn karo, qof walbo inuu u dhagan gulaan karo, qof walbo maamulka ka tirsan inuu dhageysan karo, qof walbana tabashadiisa inuu ogaan karo una xalli karo. Waxaan waa siyaasad waxbaa la isku darsaday. Nin walba dhulkiisu kusoo darsaday maamulka Soomaaliland. Maantana had awood uma isticmaali kartid oo ma dhihi kartid madaafiican ku qaraaca ma dhihi kartid. Waayo qofkaasba waxa waaye karti uu leeyahay, damiir uu leeyahay, waxaas ma ogola. Marka ummad dhan awood laguma haysan karo,
قبيل دن أود لغو ما هي سكره مروا البحوبة أنت إن عددك أود هذا الله فوركرتو تصالة البحنت حلو جهاره من نوع كتر سنة بدلان من نوع مالا نوع كتر سنة لا بد أصلا حواي سياسة ضد اسمه كيري تشرين اسمه دقي سكرين مروا البتفرار وقاعد كل عشرين مروا البقط كتشرنا لكن محمد يجي مركو دول بحنت دقح قاتو توري أو توري دقح أو توري دقح ويري تبشان لنا حال ربح اللي جاس إن لو عدد كمركا أو واحد تبنايو أو ما عمرك الصومالي لان إيه لحظ لان دولد إيه لفريستو يتراد محاد تبني سان لكن انت لما ويديني وحوايي والغود غيست كوي كلامركا قد كيا أفرمي كوي بدلانا إمادين دارو دو دانا لواعي فرنتيا لسو فريست موسى بيحي ودا أفرنين مركاس دارو دكا أود ملحي و أود إنو عكتا مريو لكن مركيا وحاكو صود عاد إنو ودا هذا اللفرو أو يرا داد كان قرن كي كتر سيين حوغو أطر كدبنا محاكو داع سيديد بلود مركي ليس هرفر ديو أي حال مالين تربكي اسبدالي كاركي حال مالو اسكو بدالي رول بحانتانا قعنتي إنو قبح مركا أرنتان رول بحانتي dulbahanta markii hore sidee loo kala qaybi jiray dulbahanta markii hore sidee Soomaaliland loogu heen jiray madaxweynihii ka horeeyay Muuse Biixi inuu la fariista ficneed oo wareysto oo xogo xikmad ka soo dhuuxo waayo arinta mar walba xog uma baahno marka Muuse Biixi Cabdi waa inuu dhageysan karaa talada oo maratay dadkii siyaasadda kaga horeeyay dadka hadda la talinayo hareeraha u fadhiyane waa inuu iska ilaaliyaa oo hawshoodeena ka buriyaa dad cusub oo aqliga fresh ka leh oo fahmi kara siyaasadda halka ay socdo waayo dadka hadda way ku guul dareysteen taladooda taladooda hadduu qaatay way ku guul dareysteen waayo wixii ay kula tayeen waa shaqayn weyn marka horta duulanaan lagu yahay haddana wax kale lama rabo in la kala qaybiyo oo iscuntaan oo isdishaan loo baahiyo laakiin aanu waxa rajaynayaa in aad dadkan qaabkaad isku heyn lahayn aad soo ogaan doonto dadkan in aad qof walba aad madaxa u salaaxi doonto tabashadooda aad dhageysan doonto waxa rajaynayaa in aad beel walba xuquuqdeeda aad si sinnaan u qaybin doonto oo ninna u sareyn doonin ninna u hooseyn doonin waxaan kala rajaynayaa in aad u dhigan ugu laan doonto qof walba oo markaa kula soo fariista oo na dhageysan doonto Soomaaliland duulana lagu yahay ninka maanta oo dalisteeda raba dhahay ninka maanta maragtay wax kala tabanayo oo raba state dhulkiisa inuu kala go'o